ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، باب كان وحو باب يهي أو قنتن يهي من الشرك شرك وحاكمده أن يستغيث قفك إنو غرغار ويديستو بغير الله alla cid aan ahayn oo yadcuu ama uu u yeerto ghayrahu ilaahay cid aan ahayn inuu u yeerto. kaasoo baabka caawa uu ka hadlayaa, waana runtii baab aad iyo aad muhiim u ah weeye. isticaadada oo casharkii hore ahaa iyo istiqaathada oo casharkan maanta ah maxay ku kala duwan yihiin? isticaadadu waxaa weeye qofku in uu magan galo qof kale wax ku soo socda oo maaragtay weli aan ku dhicin ayuu qof kale ka magan gelayaa. taana ilaahay kaliya ayaa laga magan geli karaa. istiqaathaduna waxaa weeye wixii markay kugu dhacaan ayaa waxaa weeye talabu qawth, waxaad aad u yeeranaysaa ood u dhawaaqanaysaa qofkii maaragtay hawshan kaa samata bixin lahaa ayaad u yeeranaysaa. min ashirki shirkiga waxaa ka mid a mintaas waa litabciid weeye oo inay waxyaalo badan oo kale oo shirkiga ka mida ay jiraan bay ku sheegaysaa, oo arrintan kaliya uuna shirkigu ku koobmayn. mu'allifka raximahullahu tacaala hadalka sida uu sidaa u dhigay oo ah min ashirki an yastagiitha bigayri illaah. shirkiga waxaa ka mid a qof alle cid aan ahayn in la gargaar weydiisto. wuxuu u baahan tahay in la kala saaro midka shirkiga noqonaya oo qofku markuu gargaar weydiisto qof kale uu shirki ku dhacayo. waa qofka laga helo 3 arrimood ee habeenkii dhaweyd aan sheegnay. imma likawnihi mayitan, qofka uu u yeeranaya uu hebelowda leeyahay ibadbaadiyey dhibkan iga qaadayda uu leeyahay inuu qof dhintay yahay. shirki way welibana shirki akbar away. qodob koowaad. qodobka labaad, aw qaa'iban, yacni ama qofkan uu u dhawaaqanaya oo uu u yeeranaya uu hebelow hoogayo ba'ayda uu ku hayo u dhawaaqanayay waaba nin maqan meesha uu jooga aan joogin. aw amase qofkan loo dhawaaqanaya wuuba kula joogaa ka soo qaad, laakiin waxaad weydiisanaysaa mima laa yaqdiru calaa isaalatihi ila allahu tacaala. shay ilaahay mooye cid kale ayna awoodin ayaad weydiisanaysaa qofkan isaga ah. 3 arrimood haddii lagaa helo shirki baad dhex fadhidaa. shirki akbar ah welibana inaad qof dhintay aad u yeeratood u dhawaaqdo awowgay reebelow fiqburaalow damaantoo dhan aad hayso, sheekh cabduqaadir jiilaaniyow, sheekh aweysow, sheekh nuur xuseenow, sheekh mayo, waxaasoo dhan aad u dhawaaqato. dad waa hore dhintay oo culamo ah aad u yeerato, taas iyadaa waa shirki. ama qof kaa maqan ayaad u yeeranaysaa, kuma maqlayo kuma arkayo, markaasaad u dhawaaqaysaa. ama qof kula jooga ayaad waxaad weydiisanaysaa wax ilaahay mooye cid kale ayna awoodin. tusaale ahaan, falow istaqaatha bimayitin, hadduu qof dhintay uu qofku weydiisto liyudaafica canhu inuu difaaco oo dhibkan ka qaado. dhibaa haysta, ama waa la soo weeraray ama tuuga dhexda u gashay, markuu tuugadii arkay ama bahalkii ama xayawaankii weerarka ku ahaa uu arkay ayuu wuxuu u dhawaaqday sheekh ama qof waa hore dhintay buu u dhawaaqanayaa. amase qof kula joogaa laakiin waxaad weydiisanaysaa wuxuu alle mooye cid kale ayna awoodin. tusaale ahaan, abaar baa dhacday, abaartii markay dhacday oo daaqii uu soo bixi waayey oo xoolihii baaba'een ayaa waxaad tiraahdeen maxaa warina keena sheekh hebel u tagne, ninkaas aan soo weydiisano in maaragtay uu roob noo keene. qofkii baad u tagteen, maxaad ka tira markaasaad u dhawaaqaysaa, waxaad leedahay sheekh hebel waxaa ku weydiisanaynaa, waa dhibaataysanahay dhibkan abaarta inaad naga qaado ood roob noo keento. shirki wey iyaduna, leanna roobka yaa keeni kara, ilaahay kaliya ayaa keeni kara. waxaan shirki ahayn marka qof haddii aad gargaar weydiisato, qofkaana waxa aad weydiisanaysa uu awoodo, wuuna kula joogaa, waxa aad weydiisatayna wuu awoodaa, wax dhibaato ah male, shirkina maaha. mathalan, aayaddii qur-aanka ee fii suurati alqasas ku jirtay alla wuxuu leeyahay nabi muuse markuu ka sheekaynayay
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه. ninkii nabi muuse ay isku qolada ahaayeen baa muuse gargaar weydiistay. ninkii qibtiga ahaa wuxuu leeyahay muusow kaalay ii gargaaro ninkaan iiga heeli. fawakazahu muusa waa aayadda ku jirtay uuna uga heeliyay. marka talabka noocaas oo kale ah oo qof aad wax weydiisanaysid qofkiina uu kula joogo wixiina uu awoodo shirki maaha midda iyada. oo yad'u ghayrahu wali ciwaankii baan ku dhex jirnay ama uu baryo oo u yeedho alle cid aan ahayn. kan waa ducadii qof baad aad baryaysaa. kii hore maxay ahayd? waad magan gashay wax muxuu ahaay waad gargaar weydiisatay ii gargaar hebelow baad tiri. kanna waad baryaysaa. ducada ayaa caam ah. istiqaasada iyo isticaadada iyo isticaanada kulligood waxay soo hoosgalayaan ducooyinkay ka mid yihiin. kulligood waa duco. marka ducada caam ah, istiqaasadina waa khaas. ducada laftirkeedu qofku markuu baryayo oo qof kale baryayo waa laba nooc. ducadu laba u qaybsantaa. ducaa'ul cibaada, duco cibaada ah oo qofku uu salaad iyo soon iyo zaka iyo waxaas oo dhan uu sameeyay cibaada ahaan uu sameeyay. maxay ducadu waa cibaado. inna ad-ducaa huwa al-cibaada. suyir nabiga sallallahu alayhi wasallam musnad imam ahmad ku sugan iyo tirmidhi ku sugan labadaba wuxuu leeyahay ad-ducaa inna ad-ducaa huwa al-cibaada. ducadu waa cibaado sideedaba. mar haddii ducadii ay cibaado noqotay haddaad u leexiso alle cid aan ahayn shirki weey. nooca labaad waxaa la yiraahdaa ducaa'u mas'alatin. waa duco aad wax weydiisanaysid ilaahay subxaanahu wa ta'ala aad weydiisanaysid فيما لا يمكن للمسؤول إجابته. دعاء العبادة أو دعاء المسألة. مركب حكوليه من الشرك وحاكمده. قال تعالى إلهي وحوليه آيات كوبات ولا تدعو هبرين أو هعابد من دون الله إلهي سبحانه وتعالى سكريسة ما لا ينفعك وحن وحبك ترين ولا يضرك وحنا كل مين. فإن فعلت هذا سدا يشو فإنك أدعو إذن إسلا وقتكاس من الظالمين أي من المشركين تكملته. إنك دتكني وحيلهم ولا تدعو إسلا مركب عابدين كفسريان عابدين مركز مركب يجوا أرض واقنا يا أوليدي يقبوره يجوا أرض واقنا يا أداركته وحكله معنا عابدية ما عابدية لأنه ولا تدعو وحالك وضعها عابدين أن قف كان مع عابدية ما يسد أما ولا تدعوها عابد نويتهاي ميل كستو القرآن كوكسو أرورت معنيه وحوي ولا تدعوها عابد ولا تدعوها ويرن وهبرين من دون الله ألا سكديسة ما لا ينفعك وحن وحكو ترين ولا يضرك وحنا أنكو دبين فإن فعلت هذا سدا يشو فإنك أدغو إذن من الظالمين آيات كمتهي. ظاهر كآيات وحا كم موقته خطابك يوكو صعدا وركان يوكو صعدا وحوكو صعدا أو لو شيغي أرنكا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وان أكسونهي مرنا بالنبي جينا صلى الله عليه وسلم إيا أنبيادي كهو الرئيسيبا إنونا الشرك كدعينين واللي أكسون يمداس وامد مسلمة iyadoo sidaa tahay maxaa haddana sidaa loogu leeyahay nabi maxamed oo ha u yeeranin oo ha baryin ciidan waxba ku tareen hadda sidaa yeeshana waxaad ka mid tahay mushrikiinta ka mid tahay loo leeyahay isaga ma ahana dadkiisa iyo ummadiisa hadalkan si toos ugu socda. nabigeenana kaliya ma ahana sallallahu alayhi wa sallam anbiyadii ilaahay oo dhan ilaa 18 nabi markuu soo tiriyay fi suurati an'am ayuu wuxuu ku leeyahay walaqad uuhiya waxaa lagu waxyooday nabiyullaahi maxamedow calayhi salaatu wasalaam ilayka adiga iyo wa ila alladina kuwii min qablika adiga kaa horreeyay oo nabiyada ahaay oo dhan waxaan u waxyoonay la in ashrakta shirki haddaad la timaadaan la yaxbatanna camaluka camalkiinoo dhan waa burburaya wala takuunanna waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriinaad ka mid ahaanaysaa. Soomaaliya mar haddii nabigii iyo ambiyada ilaahay oo dhan sidaa la yiri dadka kale maxaad u malaynaysaa? marka waa ha u dhowaanin hana baryin qof aan waxna ku taraynin waxna ku anfacayn. hadda sidaa yeeshana waxa weeye waxaad ka mid tahay dadka mushrikiinta ayaad ka mid tahay. aayada labaad wuxuu leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala wa in yamsaska Allahu bidurrin wa in yamsaska Allahu hadu alle ku taabsiyo oo kugu asiibo bidurrin dib fala kaashifa cid ka faydaysa lahu dibkaas ma jirto illa huwa alla mooye.
haddiiba alle dhib kula maago oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib kula maago, dhibkaasi noocuu doonaba ha ahaado, maal ha ahaado, adduunyo kale ha ahaado, caafimaadka ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaade, haddii alle dhib kula maago subxaanahu wa tacaala, falaa kaashifa qof kaa faydayaa lahu dhibkaasi ma jiro ilaa huwa isaga mooye. nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa kii fasirayay oo lahaa waclam ogow ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu laka. haddii ummadoo dhan jinkooda iyo insigooda, barigooda iyo faajirkooda ay isugu wada yimaadaan calaa an yanfacuuka bishayin waxun inay kuu taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu laka. wuxuu alla kuu qoray waxaan ahayn kuuma tari karaan. aayadaha ku xiga waxay leeyihiin wain yuridka bikhayrin, markii hore maxay ahayd wain yamsaska allahu bidurin, soo maahayn. wain yuridka bikhayrin, hadduu alla khayr kula doonana falaa raadda lifadlihi, fadligiisaas iyo khayrkaas uu alla kula doonay cid celin karta ay ma jirto. marka allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu dadka ugu cadaynayaa. allaahuma waa inaga markaa salaada ka baxno niraahno allaahuma laa maanica lima actayta, ilaahayow cid diidi kartaa oo joojin kartaa oo reebi kartaa ma jirto wixii adigu aada bixisay, walaa muctiya cid bixin kartaana ma jirto lima manacta. waa inaga mar salaada dhahno. marka midda iyadaa wey, allah subxaanahu wa tacaala qofka uu isagu wax u taro cid ka joojin karta male. aayadda saddexaad tafsiirkeeda waxaa weeye fabtaguu cinda allaahi risqa wacbuduuhu, ilaahayna caabuda. sheekhu waxaa fiicnaan lahayd aayadda inuu hore laga soo bilaabo. aayadda bilowgeeda waxaa weeye ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan. ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan, aada u yeeranaysaan, aada u dhawaaqanaysaan markii dhib idinku dhaco, min duuni illaahi alle sokodiisa aada u dhawaaqanaysaani, laa yamlikuuna hanan maayaan lakum idinka risqan, risqi idin hanan maayaan. ee fabtaguu warhoy dalba oo jiriya cinda allaahi alle agtiisa ka dalba oo ka jiriya arrisqa, risqiga. risqigaas maaragtay caruurta waa risqi, caafimaadku waa risqi, maaragtay waa mid caam ah weeye. fabtaguu jiriya oo raadiya cinda allaahi alla agtiisa arrisqa, risqiga ka jiriya. wacbuduuhu ilaahay keliyana caabuda. allaha idin irsaaqaya ee caafimaadka idin siiyey, ee awlaada idin siiyey, ee adduunyo oo dhan isugu kindaray, isaga risqiga sida aada uga raadinaysiin isaga keligiis u barya subxaanahu wa tacaala. wacbuduuhu isagana caabuda. tadallaluu biaacati, yani daacada ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaala, daacada ilaahay ku dadaala oo allah markaad sidaa aada samaysaan alla isagaa idin irsaaqaya. waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. wacbuduuhu ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudiya. washkuruu lahu ilaahayna markaa ugu shukriya. marka isaga caabuda, markuu nimcadii idin siiyana ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya. waxay yidhahaan shukrigu waa inuu laga helaa 3 meelood. marka hore qalbiga waa inaad ka shukrisaa ood ilaahay qalbiga uga mahad celisaa nimcadan uu ku siiyey, oo qalbiga aad ka ictiraaftaa in alle subxaanahu wa tacaala nimcadan uu ku siiyey. wamaa bikum min nicmatin fa min allah, nimco kasta oo aada heshaan ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay. wa acdamu nicmatin, nicmo nala siiyo midda ugu weyna waxa weeye nicmatulislaam wey. islaamka nimcada ilaahayna siiyey midaasaa nimcooyinkao dhan ugu weyn. midaana waa inaa ilaahay uga mahad celinaa oo ilaahay ugu shukrinaa. imisaa maanta gaalaa, imisaa timahooda caabuda, imisaa lo-da caabuda, imisaa qoraxda caabuda, imisaa dhagaxaanta iyo geedaha caabuda. adiga ilaahay u mahad celi, allihii islaamkaa dhigay. adiga maada dooranin, allah kuu dooray inaad qof muslin an noqoto. yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. marka allah subxaana wa tacaala nimcooyinku uu noo galay way badan yihiin. laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. nimcooyinku alla noo galay waxaa ka mid a inuu rasuul iyo nebi noo soo diray ilaahayna bara. marka nimco markuu alla ku siiyo
qodobka koowaad waa inaad qalbiga ka qirtaa. qodobka labaadna carabka waa inaad ka sheegtaa. carabka waa inaad nimcada aad ka sheegtaa. kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad inaysan kugu bixinin oo nimcadan alla kuu galay carabka aad ka ictiraaftaa, dadka aad sheegtaa ood u sheeg wa amma binicmati rabbika faxadith soo ma dhihin Allah subhanahu wa ta'ala an yataxaddatha biha ala wajhi athanaa'i ala Allah wal-i'tiraaf wa 'adam al-juhud. waa inuu nimcadan ictiraafo carabkana ka sheega alxamdulillah uu yiraahdaa. midda saddexaadna waa inay xubnahaaga ka muuqataan nimcadii alla kuu galay. taacada ilaahay inaad la timaadaa. nimcada lagu galay waa in xubinka ku haboon aad maaragtay taacadiisa aad ku samaysaa. tusaale ahaan hadduu ilaahay cilmi ku siiyo, shukrigiisa waxaa ka mid ah inaad cilmiga horta ku camal fasho, dadkiina aad barto. hadduu ilaahay xoolo ku siiyo, shukrigeeda waxaa ka mid ah inaad xoolahaas ku bixiso ilaahay taacadiisa iyo wixii ummadda wax u taraya. hadduu alle adoo gaajaysan oo rafaadsan uu cunto ku siiyana, waxaa ka mid ah shukrigeeda ka mid ah in aad jirkaaga ugu xoogayso cuntada iyada sida ilaahay aad u caabudi lahayd subhanahu wa ta'ala. nimco walba markii alla kuu galo jawaarixdaada inay ka muuqato, qalbigana aad ka qirto, carabkana aad ka sheegto. sidaas ayaa loo baahan yahay. fabtaguu dalba cinda allaahi alleh arrisqa risqiga ka dalba wacbuduuhu isagana caabuda. aayadda saddexaad alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay allah subxaanahu wa tacaala waman adallu ay laa axadda adallu baa laga wadaa. cid ka dhunsan oo ka habowsan ma jirto oo ka baadiyaysan ma jirto minman ruux yadcuu baryaya min duuni illaahi alla sokadiisa. man ruux buu baryayaa laa yastajiibu aan ajiibaynin oon u jawaabaynin lahu isaga ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. qof aan waxba u tarayn, bal iska daa inuu wax u taree xataa hadalkiisa aan maqlaynin ayuu baryayaa. qofkaa qof ka jaahilsan oo ka baadiyaysan oo ka dhunsan miyaa jira? maya, ma jiro. qofkaa qof ka baadiyaysani ma jiro. waa sidaa. waman adallu yaa ka baadi badan, qof ka baadi badani ma jire minman ruux yadcuu baryaya min duuni illaahi alla sokadiisa. man qof buu baryayaa ama cid laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu isaga ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro ayuu baryayaa. marka waa istifhaam weeye, yacni tawbiikh oo kale weeye. marka qofkaas qof ka baadiyaysan ma jiro. ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay in tadcuuhum haddaad baridaan ood u dhawaaqataan oo intaa qabuurihii tagtaan maanta dhan aad dul qaylisaan, sheekh hebelowda aad ku haysaan, laa yasmacuu ducaa'akum. qayladiinaan iyo baryadiinaan iyo dhawaaqiinaan maqli maayaan. walow samicuu fardan wa taqdiiranba kaba soo qaad inay idin maqleenna, walow samicuu xataa hadday idin maqlaanna ma stajaabuu lakum ma idin jawaabi karaan. wa yowma alqiyaamati marka la gaaro qiyaamahana yakfuruuna way ku gaaloobayaanoo way idinku tuuri doonaanoo way idinku diidi doonaan bishirkikum, shirkigan iyo gaalnimadan aad ilaahay ku gaaloobaysaan ood iyaga baryaysaan. aakhiro marka la isla tago, bal shaydaankii ku baadiyeeyey ee waxaanoo dhan kuu horseeday, marka naarta la isku arko wuxuu ku leeyahay war ma anaa ku khasbay. khudbo dheer ayuu jahannamo dhexdeeda ka jeedinaya. kuwii iyaguna la baryi jiray waxay leeyihiin war ma annagaa idin bari na soo barya idin dhahnay, ma annagaa noo qayshada idin dhahnay, ma annagaa qubuurteenna imaada idin dhahnay, ma annagaa qubuurteenna xarka ku xirxirta idin dhahnay, ma annagaa qubuurteenna ciid ka soo qaata idin dhahnay, ma annagaa idin dhahnay ilmaha iyo owlaadda annagaa hayno. ilaahay waad ku gaaloodeen bay idin leeyihiin. marka qofka caaqilka ah waxaa loo baahan yahay wixii wax uu ka faa'iidayay inuu sameeyo. ilaahay kaliya ayaa subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan iskale, baryo isagaa leh. allana saasuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay wa idaa xushira annaasu, marka maalinta qiyaamaha dadka laysu keeno, kaanuu lahum acdaa'an, cadow ayay isku noqonayaan. kuwii la baryi jiray iyo kuwii kale, qaar baa malaa'igta baryaya marka oo ku inkiraysaa annagana maydaan baryi jirine, jinni iyo wax daran baad caabudi jirteen, shayaadiin ayaa idiin qurxisay camalka aad maaragta aad samayn jirteen. marka ilaahi subxaana wa tacaala man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati buu leeyahay. ilaa qiyaamaha qof aan aqbalaynin bay dul taagan yihiin. haweeneyba waxay u dhawaaqanaysaa jiilaani qabrigiisa wuxuu ku yaalaa ciraaq.
ayada waxa laga yaabaa inay Soomaaliya joogto ama Suuriya joogto ama ya Sheikh Jilani ay leedahay muxuu ka qaban karaa muxuu ka tari karaa waxba kama tari karo Iraaqiyiinta hadda qabriga Xuseen bay ku wareegeystaan oo ay bariyaan oo ay wax weydiistaan Masar sidaas oo kale Suuriya sidaas oo kale Soomaaliya sidaas oo kale intee qabri ayaa Soomaaliya la aadi jiray markaas haddana waxa la leeyahay hadda dadka qaar baa marka aad wareyso markii awliyada la ziyaaran jiray oo qabuuraha aan aadi jirnay oo culimada wax loo soo qali jiray cirka roob baa ka dii jiray dagaalada ma jiri jirin dhibaato ma jiri jirin marka awliyadii ku kacdeen oo aad awliyadii u diideen wixii la siin jiray waa kaas dagaal ka bax waa kaas roob hela abaara ilaahay idin ku saliday war abaarahana ilaaha wato dagaaladana Allah subhanahu wa ta'ala sabab nooga dhigay annaga gacmaheena ku keensanay gacmaheena waxaan ku keensanay wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum ويعفو عن كثير الله سبحانه وتعالى مركا الله إذا نهين لما بريكرم أيضا أو أفراد وحليه الله سبحانه وتعالى أمن يجيب المضطر وأرنتانو في صدى الضدو أمن يجيب ورواء قفك أجيب المضطر قفك لباتيسن قفك أجيب وأيو إذا دعاه مركا الله واغضا أقيل دانسدو ويكشف كفيدا السوء دبكنا كقاده iyo xumaanta waa ay qofkaas waa Ilaahay subhanahu wa ta'ala alle kaligiis weey maanta baahi haday ku hayso dhibaato haday ku haysato intaad soo kacda habeenkii oo arin Ilaahay istaagtid soo weysa qaadatid Ilaahow dan khaasan maanta leeyahay caawa ka leeyahay Ilaahow arinkaasan u soo toosay caawa ka leeyahay Ilaahay bari Ilaahay dhibka wuu ka qaadaya ha ku meeraysanin إذ أن وحبكو تركرين هكم ميريسانين أمن يجيب المضطر ورواي قفك أجيبه المضطر قفك لباتيسا إذا دعاه مركو يرت أو بريو أو يكشف كفيدة السوء حمانتنا كفيدة أو لباتة هيستطرن كقاضو والله سبحانه وتعالى مركا مضطر وقفك لباتيسا وي آدي هذا لبيسا وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين أفرس في سورة الأنبياء هذا آخر سد وعجيب أنبياء إلهي نين والبمركو إلهي بريء إسلام مركب إلهي وأجيب سبحانه وتعالى نبي الله يبحير إلهي ولباء التابتي ذاتك أضاون حريص بدن فاستجبنا له وأجيبنا الله سبحانه وتعالى فلا يجيب المضطر إلا الله إلهي عدانهين وقفك لباتيسن أجيبتا لبكنا كقضاء مجر ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أيضا لما تكذا صداس أإله ورما إله با مع الله إله اللي جركيسا ما إله كلي أيا إله اللي جركيسا كلا وحاشا جوابتنا واسكا عدهايو واللاوي مركا أإله مع الله الاستفهام للإنكار وي والغو إنكر ياو waxa ay sameynayaan wax sax ah inuu nahayn ama se bimaana nafi in laga dhigo labadaba waa isku mid tayib xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiiskana ku dari doona insha Allah ta'ala wa rawa at-tabarani bi isnadihi wuxuu ku wariyay annahu haliya sha'ni kana waxa ahaaday fi zaman an-nabi sallallahu alayhi wasallam xilligii nabiga uu joogay waxa jiray munaafiqun munaafiqa jiray waana ninkaasna waa ninkii la dhihi jiray Abdullah ibn Ubay ibn Salul ninkii munaafiqa ahaa النبي حلقيسي جوغي كاس وحوها مركا يؤذي مؤمنين تدبي جري آدو دبي جري فقال بعضهم قار كود با وحير هذين صحابة دي قوموا بنا ورئنا كعية نستغيث أن سوق قرقار ويديسنو بالرسول الله أن سوق قرقار ويديسنو من هذا المنافق منافقا إنو نوغا قرقارو أن رسولك ألا سوق ويديسنو إنا كعية مركز النبي قول يمادين وأحرنتو وشاقين فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحيري إنه حالي شعني لا يستغاث بي عنيق الله مقرقار ويديستو وإنما يستغاث بالله إلهي بالله كالما ويديستاو إلهي بالله قرقار ويديستا هدي عن أغنو قاعدة دي هدا عن أخريني صدح دا قضابة هاي النبي صلى الله عليه وسلم صحابة أي أغتغان ويقرقار ويديستان وإنين كان نقابو وانا كقابن كري النبي صلى الله عليه وسلم وحون لغو سميبو أود النبي صلى الله عليه وسلم لكن محو النبي سيدا أولي يهي أرنكي صحدا أها
ayuu xitaa u diidayaa arrin saxa ayuu u diidayaa ta'aduban maca allahi bay dheheen asagoo ilaahay ka edab qaadanaya nabigu sallallahu alayhi wasallam laanno hadduu baabkan isaga furo waxaa laga yaabaa in baabka lagu sii talax tago oo waxyaalo kale iyo hadhowna ay keento muxuu ahay dad maqanba in la iska baryo saa daraadeed buu nabigu sallallahu alayhi wasallam min baabi saddi daraa'ic albaabkaba si looga xiro ayuu barayaa hadday kaalmo iyo gargaar u baahan yihiin ilaahay kaligiis inay weydiistaan subxaanahu wa tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka edab qaadanayo daraadeed buu wuxuu leeyahay innahu laa yustagaathu bi aniga layma kaalmo weydiisto ilaahay baa la gargaar weydiista sanadkiisa dacfi baa ku jiro nin la yiraahdo ibnu luhayca aan dhehe ayaa ku jira marka ibnu luhaycahaasna waxaa la yiraahdaa khalata fi aakhiri cumrihi liikhtiraaqi kutubihi nin wuxuu ahaa thiqa ah nin thiqa ah oo axaadiistiisa dhan ay sugan yihiin buu ahaa waagi dambe kitaabadiisa asoo wato oo safar ku jira tuuga dhexda u gashay kitaabadii ka wada gubeen marka waxay yiraahdaan intii kitaabada ka hor aan laga gubin wuxuu wariyo dhan waa saxiix laakiin maalintii kitaabadiisa laga gubay ee laga qaatay wuxuu wariyay waa la daciifiyaa laakiin culimadu waxay yiraahdaan ahlul xadiidku waxay yiraahdaan midaan waa muhiim inaad dhageystaan shay sugan oo asal ah oo shareecadu ay sugtay axaadiid kale oo saxiixa iyo aayado quraan ay sugeen oo jira xadiid daciif waa loo daliishan karaa laano aslanba wuuba sugnaabo laakiin shay aan sugnayn oo meel kale ku oolin xadiis daciifa looma daliishan karo marka in ilaahay cid aan ahayn aan la gargaar weydiisan karin aayado badan oo ciidda ka badanna waa sheegay axaadiid fadar badan oo sheegeen sidaa daraadeed ayaa maaragtay xadiidka uu keenay sheekhu laakiin isnaad ama sanadkiisa xadiidka sanadkiisa dacfi ayaa ku jira mas'alada koowaad waxaan ka qaadanaynaa anna cadfa ducada oo lagu cadfay oo la raaciyay baa laga wadaa cala al-istigaathati la raaciyay من عطف العام وشيء عام ولغو عطفي على الخاص شيء خاص يعني دعاء عام استغاثة خاصة سدا يدوي عطف العام على الخاص وحال لغا واي دعاء وحول بسوهس غليان استغاثة استعانة استعادة وحي ودن waxay soo hosgalayaan ducadaasay soo hosgalayaan ducada عام الثانية مسألة labaadna تفسير قوله عن فسرنا وي ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك وانصوف فسرنا الثالثة مدى سدحادنا أن هذا هو الشرك الأكبر يا الله إذا نهين قفك مغنقلو وقاعدة أن صو شاقنين أين كوكونتو سدح دي الرموت شرك أكبر وكل حجراء ودحفر ليا قفك إساقا مسألة أفراد أن أصلح الناس دادك كان أقوى ناكسن لو يفعله هدو سمايو أرنتاس أو إذن الله إنه قرقار ويديستو إرضاء لغيره أساقو رالق لنيا إذن أساقا أهين صار وحكم من نقنيا من الظالمين وكم من نقنيا الخامسة تفسير الآية التي بعدها آية كلا انفسرنا السادسة كون ذلك الرنكاسي لا ينفع إنه نحبكو ترين في الدنيا ده مع كونه كفرا هذا نيسوا قال لما الدون كانوا وحبكو مهليسد waayo hadda qabr dul istaagtid 5 sanadood aad dul taagan tahay waxba kuma tari karo hadana iyadoo ay la jirto walibana gaalnimo cad oo sariixa inay iska tahay maanta oo dhan waxaan Allahin aad baryayso hadana adduunyadina waxba aan ku taraynin gaalnimana isagoo الثامنة مدة سديدادنا waxa weey toddobaad waxa weey tafsiirul aayati thalitha aayada saddexaad fasir keeda midda sideedaadna anna talab rizqiga raadintiisu iyo dalabkiisu la yanbaghi mahabuna illa min Allah ilahi in laga dalbo bas ilahu rizqisi kama anna aljannata sida jannadaba la tudlabu illa minhu ma qofa jiro dhihi kara maanta ilaahay sheekh hebelow jannada igee ma jira maya sida ayna u jirin hebelow janna igee loo dhihi karin baana loo dhihi karin التاسعة تفسير الآية الرابعة آية أفراد فسر كذا وي العاشرة مدة طبنادنا ذكره شيغد لا شيغي أنه لا أضل قف كبادي يسن إنه نجرن ممن دعا غير الله إذا أنا هي قف كبرية 11 مدة كوي طبنادنا أنه مدة وحاول حالي شأنية غافل إنه بكده هنيهي عن دعاء الداعي قف كان برية إنه بكده هنيهي لا يدري عنه أوجين كان قبرك كجري لا برياي ee loo dhawaaqayay qofka baryaya warba uma hayo waaba ka dhoohanyahay athaniya 10 midda 12naadna anna tilka da'wa baryada la baryaya qofkaas libuq sababun waxay sabab u tahay libuqd almad'uwi aro iyo xanaaq oo u caroonayo lidaaci kan baryaya wa adawatihi lahu iyo inuu
la ollaytamo olla noqdo laana maanta qiyaamaha waa la isgelaya fooda la isla gelaya kii wax bariyay kii la bariyaa fooda isla gelaya aan ku celiyo anna tilka dacwa baryadaasi sabab waxay u tahay libuqd almad'uwi kan la baryayo xanaaqiisa iyo caradiisa lidaaci kii baryay uu caroonayo wa cadaawatihi lahu iyo olka iyo cadaawada uu u qaadayo الثالثة عشر مدة صدحادنا تسمية تلك الدعوة مقعابد لغم مقعابي بريداس عبادة للمدعو كيل بريي يعني كيلو يرني لعابد يا إله سبحانه وتعالى أكم مقعابي كفر المدعو كيل بريي إنه كقالوب بتلك العبادة كي بريي او يرني عبادتيس انو ku gaaloobayo ان هذه الامور ارمهان oo dhan hiya ayadu sababu tahay kownihi adalla الناس ahaanshaha uu ahaado qofka ugu dhunsan oo ugu baadiyaysan dadka mid 16 tafsiir al-ayat al-khamisa ayadii shanaad in soo fasirnay way mid 17 al-amru al-ajib wa arrinka ajibka wa huwa arrinkaasna iqraaru qirid عبادة الأوثان كو السنمية عابديسي أي قرين يعني إقرار قريتان عبادة الأوثان كو السنم كعابدي أي قرين أنه لا يجيب إنوسا أجيبين المضطر قفك لباتيسا إلا الله إلهي ميعيدك لين أجيبين ولأجل هذا سيدا دراديت يدعونه ويبري جرين الله في الشدائد لباتوينك أي اللي بري جرين مركي لباتوينك كل عام مخلصين له الدين أيغو بريده iyo cibaadada u barxiyay Allah subhanahu wa ta'ala midda 18 waxa weeye himayatul mustafa ilaalintii uu ilaaliyay nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam himat tawhid seeraha tawhidka uu ilaaliyay oo maaragtay ka xiray baabkii oo dhan oo ka xirayo si ay ilaahay u bartaan oo ilaahay kaligiis ay u kaalmo weydiistaan wuxuu ku yiri إلهي بالك المويدست أنا قال لي مكان المويدست والتأدب كإذا بقادشو مع الله الله وكإذا بقادنا عز وجل أنت سماركتي درسك إنه جوجي إن شاء الله تعالى الكاس درسين ما تكون هاي هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته